نمنك اللي يلاهدو فلسطين حيكو اي كراما سلينا هاي ونقنا هاي سنده لصورة فيبين الدفاع جوكتا اي حضل اي لقرب تاقنا هاي رنتو ورنتو ما تسانت هاي سياسة دا فلسطين ان تركيدو اما خاصة مدحوين اردوغان وحوقها خوفك كلية اي كود دير جدا مركي اما وحلقة سمييو اما فعل حن لغولاك عرير اسرائيل فلسطين اسرائيل كلك عام نيكي كدي دين جروها هديت هاي qaramada midoobay shirarka caalamka iyo haday tahay through diplomatic journalists asoo isticmaalaya inuu u gudbiyo hadda waxa dhacday inuu mararka qaar eriyo in maadaama ilaaqaad caadi ah ila lahasaf Israa'il ee xafiir ku safaarad ku lahan jirtay mar dhawey dib ayaa loo soo bilaabay laakiin ka hor waxa ay badana Israa'il iyo Turkigu iskula dhici jireen waxay ahay arinta Falastiin oo ah macaamilka ay la macaamileysan joojiyo iyo qaabka ama hoggaamiyaha kaliya ee ku soo dhiiraday iyadoo qof ku soo dhiirin kara isan jira iyo waxa la yiri qofka marka aadka ugu baahan tahay ku yimaada kuulama mid ma qofka marka dhalagsan tahay ku yimaada waxa Erdogan ii haaskiisa waxay ka soo degeen 2011kii iyadoo baahi adag ay jirto oo wadanku diyaarad kale aysan imaanin madax kale xataa aysan ku soo dhiirin ama midara darteed wadankii imaadeen hay'adahooda keenan dadkiisu u keenay kadibna waa ta aragtay waxa uu dhinac walba uu u tababar haday ciidan tahay haday saldhigyo tahay haday wadooyin tahay haday laamiyo tahay macnaha waxa uu la jeedaa Liibiya iyadoo ay ka qasan tahay oo laba dhinac la isku haysto ayuu soo dhaxgalay dawladdii caalamka iyo UN ku aqoonsanaa buu ma taageeray wadankii waa iska islaah wadamo fara badan oo marka saasa jira marka qadaayaadka uu marka hoggaamiyaha Turkigu Erdogan uu u doodi jiray islaamka kuwaas iyo kuwa kamid oo fara badan kamid ahaa oo la waayi doono say u egtahay inkastoo aanan saadaalin doonin laakiin sidee u egtaa aan sideedii noqon doonin aad iyo aad aan ugu dambeysiino dhinaca Soomaalida sidaan la wada soconno 2011kii wixii ka dambeeyay calaqaad toos ah ay Soomaalida iyo Turkigu yeesheen haday noqoto dhinaca caafimaadka dadka Soomaalida ay jireen haday ganacsiga noqoto haday siyaasad noqoto iyo haday ay noqoto caawinta dawladda federaalka ay caawinayeen intaas oo sano dadka Soomaaliyeed Turkidu abaal weyn bay u galeen dadka qaar kood leeyihiin ma ku muuqdaa abaalkaas ay Turkidu Soomaali u gashay abaalkaas uu muuqdaa haba muuqdee nin ta ku yimaada aba wax sagaal ka qabta iska ka tagay ma jiro of course Turkidu danay leeyihiin naftirkoodu maaha inay inta iska yimaadeen iska ka caawinaan maaha danay leeyihiin iyo maslaxadu u yimid maslaxadu u yimid marka asagoo si u fushanaya laakiin hadduu ku caawinayo qofku waa loo qaateen marka wax badan oo caawimaad ay sameeyeen oo jidada isbitaal ah dadka meelihii ay aadka ugu baahnaayeen haday waxbarashada tahay dad badan oo waxay qaadeen oo ay u qaadeen wadanka Turkiga ay siiyeen scholarship iyo waxay kaloo sameeyeen dad fara badanna wadanka gudihiisa ku dabiibeen oo dhaawacyo ahaa ama qaraxyadii ku waxyeeloobay ama dagaaladu ku waxyeeloobay isbitaalo waaweyn ka fureen wadooyin dhiseen waxay bilaabeen inay dawladdi galaan oo budgetary support ay sameeyaan dawladdi budgetkeeda xataa taageeraan inay ciidamo u soo tababaraan marka wax badan oo dad lagu taageeri karo way ku taageereen marka cilaaqaadka waxaa saa sababay waxayna hanteen oo aanan la qarin karin oo aan cadceed haddii gacantaasa lagu qariyo la dhaho laguma qarin karo waxay quluub badan oo shacabka Soomaaliyeed la hanteen dana way doonaan hal ahaadaan dana waa leeyihiin waa khasab waxa danaha annaga markii ay timaada ayaga u jawaabi kara dowlad dowladdu mar hadba markii wax loo saxiixo markii wax noo qabtaan waxa ay naga leeyihiin iyo danaha ay naga leeyihiin hadba dowladdii markaa noo joogta kala macaamili karta laakiin bulshadu iyadu waxay aragtaa wixii loo qabtay isbitaallo wadooyin ciidamo loo tababaray bulshadu daasay ugu faraxsan yihiin sida muuqata waxaad baraha bulshada laga arkaya dad fara badan oo sawirkiisa soo saaranaya madaxweyne Erdogan ha guuleysto leh hal qof oo habaaraya ma arki sababtan mucaamalay qulubta dadkii muwaadiniintii Soomaaliyeed u hantay marka taa bedelkeeda marka dowladda la rabaa la macaamisha
هذي دنا نقلين هذي تاعي إنه وحصو صاران يشيد الله إيو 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 خيرات كودن هذي صو صاران هذي إنه إذا منور إنسان دي سلدي سلدي قوي بالسي كل هذا سلدي كله يهين ولا مقدش وأنا سلدي كود وين سفارد يا سلدي يا واحد بكوي وين أدونك كسمستين وطن كود الله جسوبحه الحين كسمستين سوماليا وأبالك وين عند أولي جين كذكرين مركا إن دولت تو هتی تیماتو تو سالهان استراتژیکلی هفیری سو دانه سفارت هالکه لگسی سالیک هالکه لگسی و حیا بدنو آنگا هانتن و ترکیه و ترکیه اینا دانه کلیه ما ترکیه ایجو آهن عاونا یا استیل و حال ربع اینا دانه اینو ممکن ایگانو نفترکیه نه اندان تی نکه ایگانو وحی اینو گو عاونا اینا دانه سود واده وحی اینا سینا اینا انکه قاضنو وحی او به اینو معقوله ولقاتینا نان أنا قد يدي يدن ودين نمد يحول من مركا سومالي دو ساسي بدي اتاقيرتي إن ودي عكرتا لليشانا إني جرتو إن كستوم إسلاحي مبادن وميلا دور ميلا دو حمقوار كي دل دعا دو كسو تاقير أبا إسلامك هركا سومالي دو عاوي ياد بي نكا اتاقيرين سومالي دو سان لسو عنو بربر باي سومارين سان نادب بدن نها دو صدن سانو يديرا دها ودن كتركو الحكومة ده ودمها هذا سامين توجو بدن لينعكسته إنه فير إنه ضد سوماليا دون وليجو دورة شو ودن كذا كده عايزو لود رير يو عضين أركين به هذا تن تركيا وحوي يلا دعسنا أصعب تما يو دعين هاي حنك برهن كره إنه حنك برهن كرنا الله بقرن مدنا وقدر صنع يا سدهات سوماليا دو سيدا موقت سو مركي ضد ودن كانوا وسو تركيا وعوي وسكو ديارة دي سي تركيش كأي تمد وهي يا دول ما دي توسا كسم يسي أنكرا إلا مقدشو إلا ميلول بقبلاتو تكتي يعني thank you تركيا وكم هتين صح لكن سومالي دوي بحين قارو حكوا بحين في زوين وحبرشو قارو حكوا بحين في زوين درحيس قارو حكوا بحين في زوين عافيمات والله وده تغار جناحسي كتن وحد عدا يند حلاس إن سومالي دو قار دي بده قربه كي ما دين إلمو هذي دتكو دي جيستين حق الله وده تجي مركي حق الله تجي ودن قوة ودن half Europe half na Asia wadan system adag nidaam leh way adag Soomaalidu marka waxay waxyaabo badan oo ka qaldan oo bulshadooyinka kala caalamka marka dhex galeysid ay u baahan in farta lagu fiixa jirta marka wadan tagtid wadanka shuruucdiisa meel hadda tagtid sida loo yahay ama looga yaalo inaad la taashido ama shuruucdooda ilaalis wadanka hadda ku tagtid adi passport Soomaaliya ay ku saaran tahay visa ardaynimo ah oo aad adoo ardaynimo wadanka ku tagay hadda maalgashi sameysatid oo maqaayad iyo hotel furid ama guri gadatid waa lagu daba galaa wax lagu leeyahay suurta galma qof bukaan ah wadanka aaday visa caafimaad ku baxay wadanki hadana business ka sameysanay wana soo qabanaa qasab waa sharciga ku soo qabanahay hadda isku dayda canshuurta inaad u goysid ama u gam لنا كمرتي إسكو دايدي لما برنين اللي أنا سومالي هذا أنت أصلاً لا يعود ولا عشرين برا بدن على إسكو خبصة ده سومالي ده وكوية عادي ده كي لقب سوين قريحة يا با مركي لتجي وحلا ده بدن وحلا جا شيء جاي سومالي رقم جاره وحلا ده هاي إسكو يما ده فدي كودير له بوق أو قيلة أو هلا جلا ده كقار سومالي ده قار عليه مركي ماشي لا تجي ده كقارنا ده إسكو دجنو شقي إستو إسكو إيمانا مركي هو عنصرية دي إسكو معوى إيمانة إن الوزير هذا وردت كم حي عين بوق يقيل هذا النبض سو قاله بس هو ما له تقارب وكسر الجبين هذا أنا كوز وودك وكو أذجيه سرور لي هذا ندم كي لقب سوين ندم كي لقب سوين واحد لقى برا نكره واحد تاعي دور الشلا هذا وودن كاس وقب سنة تصلحان وودن تجي أو تانية 1923 ما كلا أساسي تركيا دان عصب عصري جاهي عصب أو هيسيس كي لو سين تريتي لصحيح هاي وودن كحدودي هيسيس لصحيح تركي لو صحيح إلا هذا وودن دورش خبسنا هاي وغاليس وكبع عيدا لسنا هاي واي نمرك واحد واحد كبران كرنا واحد واي إن شروع بالله إلى اليوم دورشوا ينك يو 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 فرينت أيدريس هو جميع نوع عسا هذا وطن كهلو سوماليا صدق سنة ساحة العالم كم قريت هذا هل هل هو جميع أو سيدا نوع عسا كلا أنلنا هو جميع إسلام كه هو تركي أنلنا هذا هل إنه نوع عسا نجس صبيح لا أما أنت غير لين ما أنت سام مفردين ماشان مي مالين ميدا كلا إن سوماليا الربا فرينت كلا عن ربنا هل كان كفر وحيته دتكو هبا تاجران تركي إن أردوغان هتا تاجران أردوغان وانين إسلام أو تركيا حشقه iyo shaqo Soomaali ku malah wadana la kaleeyo laba wadana la kaleeyo adiyad ninaad arkaysid inuu ninkiisi nin walba in adeer ninkiisa ku taageeray markay doorasho Soomaaliya timaado aw wuxuu ku leeyahay Erdogan uu guuleysto dadku qadiyad iyo aragti iyo isku danaan hay dadku ku taageeraan kuma taageeraan waa ila dhashay iyo in adeerkay way isku qabiilana kuma taageeraan dadka sida haday ninkan ku sheegayo kale maxaad ku taageertay markii la yiraahdo wuxuu ku leeyahay ninkan
guri wii disaaya ina adeen isku qabiil aanay kuma dhahay isku magciis aanay kuma dhahay Soomaalidu markuu xal rabaa inay ka bartaan in hoggaamiyuhu marka la taageerayo ama qof la soo rabo in la soo saaro doorashooyin sida muuqata badana doorashooyinkeenii hadda la soo qabtay oo dhan qabiil kaliya ma aheyn adu ama haddaad wax yar ama qabiil ama hunguri yar oo lagu siiyo ku codaysid wadankiina waa halagtay nafsadaadina waa halagtay xildhibaana la keenaa lagu leeyahay waxaa lagu eedeynayaa inay lacag inta la siiyay lacag ay ku codeeyeen tusaale ahaan weyna dhaqankii soo jiray oo weligeena jirin marka hoggaamiye markii la doorto oo la dooranayo waxaa la rabaa inaad ku doorato aragtidiisa laakiin haddaad ku dooratid hunguri iyo lacag uu isiiyay wadankeenu meesha suu oolaya aad baad umahadsan tahay saacid daahir saacid soona oo ah aqoonyahan soomaaliyeed ka faallooda arrimaha siyaasadda caalamka iyo weliba tan waddanka turkiga waxaana halkan ku falanqaynaynay arrimo la xiriira doorashada waddanka turkiga maalinta baritaha la filayo tan iyo intaan barnaamijkan mid la mida ku kulmi doono waxaan idinkaga tegaynaa aniyo saacid ba nabadgelyo